assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu soomaali weyn meel walbaad joogtaan aad iyo aad baan idin salaamayaa cawa waxaan idin wadaa gabay aan aad ula qiirooday markii gabadheenna walaasheenna xabso sida inta loo gala silici loo galay ayaa waxaan qoray gabay yar oo aan ugu talagalay inaan soomaalida ku baraarujiyo gabayga magaciisa waxaa lahaa xafso lama afduubteen xafso lama afduubteen baa lalahaa insha allahu tacaala qof walba oo daawado youtubekayga subscribe saara insha allahu tacaala tan kale facebooka bejka facebooka iyo tiktoka de follow iyo like isoo saar insha allah aadoo mahadsantiin haddana dhegeysi wacan xafso lama afduubteen xafso lama afduubteen xumaan looma geysteen xumaan looma geysteen haan la madax geliyeen haan la madax geliyeen xinjirteed ma quwateen xinjirteed ma quwateen ciil lamaysan oyseen ciil lamaysan oyseen cidlo kumay rafaadeen cidlo kumayna rafaadeen xoog looma sheegteen xoog looma sheegteen gaajo lama ay suuxdeen gaajo lama ayna suuxdeen dhaawaca ma gaareen dhaawacaas ma gaareen afka juuqda gabayiyo adduun kamay sabarteen afka juuqda gabayiyo adduun kamayna sabarteen silaca ma mudateen silaca ma mudateen soomaalinimadii marna kamay shallayseen soomaalinimadii marna kamay shallayseen shisheeyaha ma wacateen haddaan annagu mid nahay haddaan annagu mid nahay lama soo habaysteen haddaan annagu mid nahay lama soo habaysteen cadow maag imaadeen cadow maag imaadeen cidlo laguma jiiteen cidlo laguma jiiteen cidlo laguma jiiteen cabaadkeed ma yeereen cabaadkeed ma yeereen cakuyeey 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 rag baan jirin cakuyeey rag baan jirin cadowgaasi dabagalo cakuyeey rag baan jirin cadowgaasi dabagalay cardun iyo cinroolow soomaali idilkeed iscafiya maanto midnimada u kaalay cardun iyo cinroolow soomaali idilkeed iscafiya maanto midnimada u kaalaya